بني آدم كأدونك إلهي كو أبوري فرهن مياي سميهن مايا شخص والب إلهي سبا و أبوري قف والب إلهي دمير بوسيي قرشدا بني آدم كاللوسي من فعل كاللوسي من قروح دان لوسي من مدب كاللوسي من تمها لوسي من إن بدن وإذن كم بدا وحالاقا يا أبا فكر كي وحان كهالله يا إناد وحكلا آمنتين خاصة أنيق النيري الرئيس كرهبية يا ليلي قار بدن وحافظ النظر كم بدا وحيا آمن سيهين وحان كهالله يو أرنت أصير أود هيدا قبيل هرتي ليلي هذا يدور which is kind of bullshit garashada aniga ilaahay isiiye iyo aqligayga sida uu isiinayo ninka daarood ama dadka daarood wax kasta oo u dhaxeeya marka ay timaado wax ka shisheeyaan they are brothers they have to waana ka wada waa inay isku ficil noqdaan waa inay isku meel ka soo jeedsadaan waa marka ay timaado wax ka baxsan daarood inaga dhexdeenna aynu isriixano aynu muranno aynu wax kala riixano laakiin marka ay timaado wax daarood ka baxsan wii aseen isku doon baan saaranahay waana qodob baynaya hadalkayga dhulbaanti iyo harti iyo daaroodka kale markii la baabiyay ogaaday inuu joogayo ma aaminsan tahay maya ما مسنتها مايا اسكو ميل بانكو قورا عنها انا انو سهير انو انا انو اسدفاع انو كانت شلع سنين اصوقا انو واجب نصارا ووحا انو اوضا دالاني هو يدو انو اوضا شا ابو انو اوضا دالاي تشيرك يديقو ما اها قفك بنانم كوحلا ديبي انتا وحا اقو عليي كو امن سن ريهبل يا ريهبل بايس هي فكر كاكو مسنو لو بانت عدة او سوغ هي ان اي او هو يلي سو او دغال كالاقا شو اني غني يلي تريكس كريبا لي يلي تارتيكا كالايا دارو كالامر كالاقاتاكو واني من كالايا هذا او غاديين اما ابسامي اي واجب كوكو يهي دغال كان كلا خورينا وارو هالي وحالي دين شاقي اون هوري دين كو شاقي in ay hartigu yiraahdeen anaga isku filan hanoo imaanina laakiin uu absama diyaar u ahaa any time oo loo baahdana inuu dagaalka galo uu absama diyaar u ahaa horey baan idin ku sheegay dagaalku inta socday way subeen nimani subay ahaa nimaan ka dhul baahanta inay iidoor ka adag yihiin waana ka adkaadeen kaba ay dhabarka u saareen iidoor oo dhan iyo macaawr soomaali oo dhan oo wada socda intaas waxaa igu celiyey hoga tusaalayn aan tusaayo dadka daaroodka ah waxaa jira aan ku laabta arintayda idaruu raadiyey colaada daarood idaruu raadiyey colaada ogaadeen idaruu raadiyey colaada dhulbaante idaruu raadiyey daarood oo dhan colaadiisa waqti dheerna way qaadatay waxaan u malaynayaa inay taagan tahay aynu aragno NF is NF waqtiga la isdhiilaha nafta adiga taa inaad been u sheegto iyo runta inaad u sheegtana waxaa fiican runta inaad u sheegto ilmahaaga inaad been ku korisa iyo cuqdad adigan bay wax ku yeelaysaa isagana waxbay yeelaysaa laakiin waxba ma taraysid idoor ilmihiisa wuxuu ku koriyay cuqdad daarood idoor wuxuu ku koriyay ilmihiisa been idoor ilmihiisa wuxuu ku koriyay khiyaano idar wuxuu ku koriyey khiyaani uu naftiisa u sheegay buu heerkan ku soo gaadhay iyo sabir daarood waxaan aaminsanahay idar waqtigii loo jawaabi lahaa ee meel la saari lahaa uuna noqon lahaa qoysas ka tirsan daarood oo qolaba qolo qaaraanka la bixisay la taagan yahaan aaminsanahay dekadiisana wiilba la qaadan lahaa oo lughaye iyo berbere la kala siin lahaa absame iyo dhulbaante waqtigaa in la taagan yahay baan u aaminsanahay Yes, we can. Where would that? And the within Aliya Mark. In Tasodan had a Kay Warar Buha. Last Ara we had a Kadaway in the Sulogi. Warner Day and Nagataga. Warner Dafa. Warilbin and Nagalataga.
وريقينا ما ربنا سقال بلوت إني ما تيعرول لدعي المدافع وين سلوبين آخرنا إن لما ردوغي شن بقول أني نوم حابي سنة لقاها يستوى أي دي مدى كحريه وين سلوبنا أو كو قريها قراعا أي ويا أرسن وعين حنيا دي دي أغسطن أنا كنت شرّ أغسطن هذه هرات شني الله تنك أغسط هرابة يا هاد وقت يعيدن قال غبت يدور هادو تبرها يو صور دقائق لها من نشر كيس بيك أوجد يس بيك ما أكرد هذا الليل لكن بعد دي ذي سقطان وي وسقطان قف كادو سقطان يا هاي أو إن الجواد يا هاي أو دكان أون على هاين Soomaalidu waa meesha ay ka tiraahdo Danley kiirtay laba geedi oo abaar aba la qaraa in gumeedka ninka ah marka hore ee ayna rag isqabannin ftadiisa erbadu ma marto rag markay isqabtaana 100 riti oo geedi ah marta waana tan dhacday dagaalkii laas caana intuu socday waynu ogeyn sigiir iyo kibiir sodo iyo sodob ugaas iyo caaqil inkastoo aanu aan misanay doonuna caaqil iyo ugaas iyo wax ciisaan wax lagu aaminaba inuuna lahayn ulaayka humul kaadimina kuwa quraanka laga yiri kulligoodanayeen shakhsi anigu intuu soo istaago midiya soo istaagay eray saxa ku hadlayo idoor ma arag dad badan oo idin ka mid ah waxaa dhahdaa waa soomaali soomaali anuu ma aaminsan inay soomaali yihiin idoor anaba ku sheegaya because qabiil kasta oo uu soomaali yahay xiqdiga iyo beenta iyo waxa ay ku hadlayaan qof binaadamu ku hadlo soomaali haddaad soo heshaan waa soomaali dadkaas taa ka soo gudub inta laga adkaaday oo dhabiga loo qoray baa la yidhi halkaa aynaa u dhaafin dhegaysta haddii innaba damiir ku jiro dad xishoonaya hadday yihiin dad caqali leh haddii uu innaba ku jiro أنا في السنة في انتهى دهام بيديه لها المدى الريالو وانو خلدن لي ورما ويلشن ندي ناسو داي انا نداد ولا نشي هاين انا وحك دحين انا دميري سبوحين انا دي كد حين وعادكو قرن ايسا شان بقالو نبا ادي مدى كحلان وعاقلها وطومار بيو عاقلها وطميلها ويلي بيرا هاي اللغو فلو لو ديار لو يهي هاي هدي ودقال بسي سعودو وحال الله يدور هذا الله يميدارتي معرك الأعراب أشد كفرا ونفاقا ودين الآن ودقا الآن وقرش الآن ودمير الآن وعقدد ما الفردنا سوماري بلادي دقيست وحاربا أرنت الله سعى أرنت عرقابا مركا عنك هالله وكا دفيري وكا كورنا راه نجي وفليه متغنى artiga iyo iduur ka naga maxay naga galay oo kamid baa isoo qoray reeraha nagaya other get lost iyo kuuri adaasiso adaasas maxaatir hartiga iyo naga maxay naga galay oo ugu yaatahay adigu yaatahay urur Soomaali marka uu dhulbaantay weeraraha iyo ee urur Soomaali goda biirsay ku dhimanayay ee ciise ku dhimanayay adigu yaatahay marka adigu ma dhulkaas ka soo baxday dhulbaansad iyo la dhashay yaa wixii ka dad damirku soo iru shaqeeyo maaha أروح سيدا أظن فكرة سادة أروح مو فكرة أيو يا النبي محمد صلى الله عليه وسلم خبر إسرائيل وقت أن وهرون كي دين تسوى قرسي يقول يا الكافرون كسوى دكتي النبي محمد صلى الله عليه وسلم على واحد عبد إيسان عبد مهي أنا أنا وحي أن عبد هي عبد ميسان سماهن هذا جاي أنا وان كلا دوانه تاسكوا كلا دوانه damir kan kula duwanaysan islaahay garashadana inaan kula duwanay waa suurtagal inaan khaldanahay iyana khaldantahayna dadka meesha ku jira ina kala sheegi kuwa mashquulahay waa tan kaad laayay horaan uga hadlay hadalkayga horan ma dhageysanayni baan u maleey kasoo gudub oo qodobaynaya dagaalkan kan hadda dhacay tii hore ee weyn isloger iyo media waxay la taagnaayeen iyada oo siqiir iyo kibiir adimada laga xidhay ciidan ka fasa wayna galab iyo qaasha wayna galab iyo qaas qoyskan dhulbaantay meesha jooga soo qabanno
labada magaalo ee Burco iyo Hargeysa weeye, ninka ilaa iyo magaalada Hawaas la yiraahdo ilaa iyo Gaarisa oo 5,000 oo mayl ah, ninka intaa degan, ninka aaminsan inuu isagu wax yeeli karo ma aha, inaa wax la yeelayni buu ogyahay, in layska day buu ogyahay. Laakiin hadduu ogyahay inta lagu duulo iidoon oo dhan inta lasoo qabto ayar dekadiisana in la isticmaali, gaaladaba waxa way ugu adeegi jireen, waa kuwii garbaha ku qaali jireen, garbaha inay ku qaalayaan haddii la aaminsan yahay. Ma ayna sameeya waxay sameynayaan dadka bini aadamka ana arrin baan idin sheegay. Ulkumaal iyo aqli kumaal buu dadku kala leeyahay. Qofna garashadiisa ka celisa, qofna gacantaada ka celisa. Iidoor wanaagi ma rabtaa? Anigu waana idin sheegay, horeyna waan idinku sheegay, waan idin sheegaya. Iidoor wanaagi ma rabtaa? Innaa markaad aragto xabad ku dhufan ninka iidoorka, subaxii gabadh buu ku keenayaa oo ku siinayaa. Wallaahi. Iidoor wanaagi ma rabtaa? Innaa markaad aragto xabad ku dhufo. Waa halka kali ah. Dulbaanta waan xarga diranaynaa iyo iska daayo waa Soomaali maaha. Aslongi iidoor aad xabad la dhacayso, aslongi tolimidiso ay maraysa weeye. Gooja hadda markii u dhacay, imisaan ka nasnayn hadda muddo? Shan nin oo naalaya Axmeda baa lagu dilay ceer Gaabo dagaalkii wixii ka dambeeyey, tallaabo lagama qaadin. Iidoor inuu xoolo yahay kuu sheegayay, anigu hadalkayga sumad baan ku dhiganayaa, meel baana saarayaa. Midiyaha hadda dadka hadlaya iidoorka ila dhegaysta. Arrintu siday u dhacday markaan idiin sheego midiya waxay kala yihiin, aan idiin sheego waxaad ogaanaysaan dadkaasu in ay in la dila mooyaan ay dadka lahayn. Shan nin baa la dilay, wax walba waqti uu leeyahay. Hashu markay rintoso shinkeeda ma dhasho, iyadoo 3 bilood joogta hasha haddaad dhahdo waa laga dhalinayaa ka waran. Yaa Sumaya Cali maxay tiri, war ummadda ha isku dirin. Waka oqoliyihii daaroodka ahaa, oqoliyihii daaroodka ay rugan, war ummadda ha isku dirin bay tiri. Daarood badan ma geli doona maanta, maanta loo kala kicmaya halkankadee. Aniga oo rar wado oo weliba aan waqti haynin baan halkaa u istaagay. Fiiri, wiil baa la dilay. Dagaalkan hadda wuxuu ka bilowday wiil kale Habar Yoonis baa dishay, isagoo oo gurigiisa galahayo oo qori wataa la diyo, waa la raadinayay wiilkan kada. Maalin dhoweyd buu hadlay, wuxuuna la hadlay odayaal horgala ah oo dhalay Axmed Abuu la hadlay, media kala hadlay oo yidhi nama matalaan. Arrintaasaa lagu haystay, waa la soo raadsaday wiilka, wuu isdifaacay, laba nin maxabad ku dhuftay, isagana waa la dilay. Nimankii dilay ninkan kada Habar Yoonis bay ahaayeen, waa la dhaqaaqay, raggii ka mid ah dhaqaaqay. Ninkii maalinkii dhaweyn laa dagaalkii waanu fasaxnay annaga oo annagoo Sacad Yoonisa oo dowladu baahnayn baa dagaalkii ku marti qaadnay ninkii lahaa. Dhulbaanto dhibaato waxay ku dhigeen media kii ka hadlaba way soo dhigayaan meesha, after iyo before bay ka dhigayaan. Ninkii hadalkaa lahaa 3 nin oo geel la jooga oo geel jira ah iyo niman naalaya Axmed ah ayay la dhaceen, labana way kaga tureen, midna dhaawac bay kaga tageen, mid ahaan bayba uga tageen. Intaasu markay dhacday way soo gurmadeen. Iyagii baa soo gurmaday, ciidan gurmada oo naalaya Axmed iyo iyagii baa isalay. Iyagu waxay leeyihiin, fiiriya hadalkayga oo fiirsada, ninkii la dilay ma sheegayaan? Fiiri hadda bal dhegaysta miidiyooda iidoor, ninkii la dilay iyagu ay dileen dagaal ka bilowday ma sheegayaan? Inay kaadibiin yihiin akhasunnaasiina oo qashira inay yihiin ma kuu sheegay? Ninkii la dilay ee naalaya Axmed dagaalku ka bilowday ee Habar Yoonis ay dishay lama sheegin. Waxay sheegahayaan nimankii geela lagu dilay bay ka bilaabayaan sheekada, bal miidiyooda oo dhan dhegaystay Soomaaliya. Laba nin baa la dilay, nina waa la dhaawacay, meed ahaan baa looga tegay. Gurmad iyagii ah iyo gurmadkii kale oo hubaysan oo labada ciidanba technika wataan baa iska hor yimid. Shan baa dhulka la dhigay iidoorkii. Ilaa waa la isaqaana xabad markay bahashu dhacdo, afkan kada laga hadlayay way ka tegay. Raggu markaasuu isu tegayaa. Shan baa dhulka la dhigay, laba gaari oo robokis iyo gaarigii technikada lasoo dhigayna waa laga qaatay. Waxaan kuu soo dhaafay
saddexda nin oo hore ee la dilay 120 halaad oo ay la joogeen waa la soo kaxaystay. Waxay sheekada ka bilaabayaan iyo door sakiirkooda iyo kibiirkiisa caaqilkooda iyo odaygoodu wuxuu ka bilaabayaa nabad baa la weynay yaaba dagaalka bilaabay. ninka ay dileen hadda kuma dalayaana ninkii la dilay bay sheegayaan ogow. oo raggu hadduu isdilo maasxaab baa laysu samaynaya meel walba la isku dilay xidhyaa la iska garaacaya. adee raggu hadduu isdilo idinkaa dilaynin ninkii nin waxaa loogu aasay saddex meela iyo shan meela sideed baa dhibatay. akhlaaq xumada iyo dabdaradana ma daysaan, orod xumidana ma daysaan, calaacalkana ma daysaan, faankana ma daysaan, faanka horena ma daysaan, calaacalka dambena ma daysaan. markaasay media waxay la taagan yihiin nabadgelyadii waa la waaye, dagaal baanu qaadanay, dagaal baan qaadanay maba u baahnaba. afka ninka hadduu ka hadlo oo aad u hadlo dagaalka ma yaqaano, ma gala dagaalka. media idinma difaacaya idorow, dagaal baad ku baaqdeen, dagaal baad gasheen, ceergaaba annagaale baad dhahdeen, dadkii deganaa waxaad dhahdeen waad ka guuraysaan, ka guuraa dhahdeen. ceergaabo ama magaalo harti bay noqonaysaa iyo daarood ama magaalo waxay noqonaysaa idoon period liqa. haddaad difaaci kartaana difaaca oo qaata waxaa kada dhabtaa. laakiin maalin walba inaad nin intaad ku dishaan haddana marka laydin dilo aad dhahdaa nabadgelyaa la arahay wallahi bayna soconayn. ya ma garatay wallahi bayna soconayn. shakhsi kasta oo idoro oo hadla maanta isu sheegayeen baa la yabanay. 150 nin oo maxaabiista baa idoor ku jirtay iyo garxaj ku jirtay meesha meelaha waxay la taagan yihiin anagu dagaalka kumaana jirna, anagu dagaalka waa isnaqaana, dhulbaanta waa isnaqaana. habar jecle iyo idoor oo dhan iyo shalay kulligiin waxaad lahaydeen dhulbaanta waa isnaqaana. nabigaana laydin qoray 500 oo nin adimada ka xidhan yihiin. dagaal hebel waa isnaqaana, mid walba intu hebel waa isnaqaana, dhuwa haddana qaxaa. af haddii rag uu kala mara hayana oo kala ilaalin hayana rag hore af ku xoroobi lahaa walaalle. xaqiiqda dhabta waa taa, xaqiiqdu dhabta waa taa. okay waxay leeyihiin annaga oo sacadi annaga oo garxaj saa dagaalamayna waxay leeyihiin nabad baanu idin lahayn oo annagu colaad inagama dhexaynin. ma jirin idoor oo dagaalka dhulbaanta aan ku jirin baa jira, ma jirin dir oo aan ku jirin baa jira, yaa ii sheegi kara? ya ma jiraa jili baan ku jirin maya, anaa idin sheegahayo ma jiro. ma awood idin maqneyd baa jira 30 iyo dhowr sane waxaad isayseen soo dhulbahanta ma qurdubin. saaka maryacalas aad soo ururisay inay iska cilmiyadu maalay 33 sano ceeyanka laguma tirtada waxaa laysay iyo waxay hayeen ninka haysta ee 3000 ee gaaray technical asaa ka dhaqaajin kara adigoo caana leh. garxajisku waxaan kuu sheegaya inay doorkaba ugu liitaan because 33 sano iyagaa laga ilaalinaya dowladda lala dagaalamaayay waxba ma haystaan maata caana leh baabatiin.